waxaan ka qalan jabiyey laba jaamacad waxaan haystay laba shahaado oo jaamacad ah saddex sano ayaan shaqo la-aan ahaa meel aan seefiigeyga iyo codsigayga geysanin ma leh laakiin ugu dambeyn markii aan laasimay istikhfaarta siday nolosheyda isku beddeshay waa si aad la yaabi doonto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xiran janalkeenna soo dhawaada walaalayaal kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaraya adigoo nabad qabo caafimaad qabo dheh alxamdulilaah ilaahayoo nimcooyinka aadna siisay noo siyaadi inta aan haysanina sii intaa kadib walaalaha sharafta leh sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeenna muxamed allaahuma salli wasalim calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin soo dhowaada walaalaha sharafta leh qisada aan idinla wadaagayo maanta waxay khuseysaa gabar gabadhaani waa gabar dhalinyaro ah waxay ka baxday laba jaamacadood jaamacad ayy dhamysay jaamacad kale ayay dhameysay waxay haysataa laba shahaado oo jaamacad ah waxayna ka haysataa laba kuliyad oo kala duwan gabadhan markii ay labada jaamacad dhammaysay kadib waxaa la gaaray saddex sano sidii ay shaqo u raadinaysay ayadoo aan wax shaqo ah helin waqhtigii wuxuu gaaray saddex sano laba jaamacad ayy ka baxday shaqana ma hayso saddex sanona waxay tahay qof guriga iska fadhiyo laakiin guri keliya iskamay fadhinin mar walba waxay meel geysan jirtay sifigeeda shahaadadooyinkeeda codsigeeda ayay albaab walba la garaaci jirtay dhowr mar ay iskoolo geysatay iyo jaamacdo laakiin nasiib xumo waa uu u soo bixi waayey xitaa dadkii si wanaagsan umay soo dhaweynin shahaadadeeda oo may dhihin waad wanaagsan tahay oo kale qof walba markii ay shahaadada keento halkaas ayuu iska dhigayay danihiisa ayuu iska raacnayay gabadhan arrintaas waxay ku noqotay niyad jab faraweyn adigoo laba jaamacad kasoo baxay oo saddex sano iska sii fadhiyo oo aan shaqo helin runtii waa arrin aada u culus waana arin xanuun badan gabadhaani markii dambe waxay bilowday inay akhrisa istigfaarta waxayna dhihi jirtay astaqfir allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu lqayuum waatuubu ileyh way ku celcelin jirtay waxay tiri xitaa haddii aan shaqa haayo afka ayaan kadhihi jiray haddii aan soconaayo waan akhrin jiray intii aan jiifo ma ogiyey shaqo hadii aan gacanta ka haayo xataa afka ayaan waxaan ka dhihi jiray astaqfir ullah aladi laa ilaaha ila huw alxayu lqayuum wtuub iley waxay tiri xiliga aan saa sameynayey oo aan ahrinayay istifaarta ama aan bilaabayey waxaa lagu jiray xiliyada ay dadka fasaxa yihiin oo labada bil oo fasax ayaa raa la gaaray iligii wabarashooyinka la furi lahaa iskuulaadka jaamacadaha iyo shaqooyinka iligii dib loo bilaabi lahaa ayaa la gaaray

ayaa wuxa uu iga horkeenay shaqo doon miyaad tahayooshaqo raadis miyaad taay wwyii shaqo waaaynaga banaan taay waana diyar haddaadimtixaan kusoo bado mi marar badan ooadakahor a ayan ku imaaday waxauuyii maya gabadhii siifiyadeedi ayay dhiibatay maalmo ayaa loo qabtay oo la balamiyey imtixaan ayay gashay waaay kusoo baxday sidaas ayshaqadii ku heshay gabadhii markiia imtixaanka kusoo baxday oo shaqadii ay heshay ayaa waxaa dhacday duurki marka ay imaatay guriga gabar walaasheed ah oo la dhalatay ayaa waay tii waxaankuusoo helay shaqo isbitaal laga shaqeynayo oo datarnimo ah maadaama maa gabadhan ay haysatay laba shaaado oojaamacadhaaaakuusoo waha helay shaqo dhatarnimoa oo bitaakagasoomabaawa yaabtay waxa ay ku shakisay marka labada shaqo midii ay bilaabi lahayd maadaama tan ay imtixaan u gasho ee ku baastay tan dhakhtarnimadana ee aada u daneyneysa ee aad u rabtay waxay bilowday in ay tokato salaatul istikhaara si uu alle subxaana watacaala ugu aadiyo ama ugu dooro meeshai u wanaagsan labada shaqo maadaama aysan iyada kala garanaynin midii u wanaagsan salaatul istikhaara waa salaad la tukado marka uu qofka arin ku wareersan yahay ooisdaotniyaqoab aisiyo maadaama bniaadn yaay ou ogeen waa aduun iyo akiraa keyr ugujiro waaalaaeybka qofka ogeen hadi ulabo arin ku wareero alaaitik aadabalalaahy subaana watacaala أيو سطي وحي إلهي كو أدي شقدي لختر اخترني مذا أي شقدي لختر اخترني بلوذي شقدي كرني وعيس كفا سحدي لو بالقهر وحي هاد قف أعشق هي سنين لكن مات وحي نقطي قف لوشقو إلهي سبحانه وتعالى كنتو كنسى صلاة الاستخار إنو كو أدي مديون أحسن او أي هشي مدي أي أد أي كرموشي سدح صنوحي هيد شغلعان الله بابي لوكالي يمركي اي اخلص استغفارتا اين او اخرني سقاب كان استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الهي سبحانه وتعالى اي البابا افري سداس اي نكوه الشي شغالي تخترني معه هيد وايقو شغا تكتي وايقو شغا بلوذي دتك اي لشغيني سن الهي سبحانه وتعالى اوحو او قدقي ددو او أولاد رقم دقم في اي ولا او كلا الى هاكوف كي حرو. الى هاكوف كي بريو الى هاكوف كي دمي دافو يدستو مرنا مال على لما ديني دونو الى هاي سبحانه وتعالى وحيري ودعوني استجب لكم يبريا انا ذنك اجيبي الله سبحانه وتعالى وحيري استغفار و يدستا ندين الله سبحانه وتعالى وحيري استغفار و يدستا و aan idinkugu dambidhaafo aan idinku siiyo awlaad aan idinku siiyo xoolo aan idinku siiyo baahiyihiina haddaba qofka dunida ugu bakhiilsan waa kan naftiisa ka bakhiilaya in uu ilaahay subxaana watacaala baryo inuu ilaahay subaana watacaala baahiyiswsto bini aadan haddii aad barido ama aad wax weydiisato waa uu kugu nacaa laakiin allah subxaana wa tacaalaa markii aad barido oo aada wax weydiisato aayinyal subaana watacaala markii aad waxweydiisato waa uu kugu farxaa aduonkygii ayaa wax weydiista ayuu kuleeyahay wauna kusiinyaa adaba biniaadanse hadii aad wax weydiisato maalin inuu ku dulqaato waa macquul laakiin marka dambe waa uu kudhibisanayaa waxa uuna kuleeyahay qofkan baahida badan qofkan suaas badan biniaadan waweydiinin laakiin alla subaana watacaala u sheego باهي ؤ وبنجو واي كان أي وحول بقى عندي سكوجران والله لا شرفت لي قصة دين ما اهل كان سو جرتي قبته وصيكم ان كل ولينه صلي حبيبك محمد اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد انت حنوسا انت قربيسا الله سبحانه وتعالى كربدا يحنوكاكا قادو انت حول الراز اهنا الله سبحانه وتعالى حول بركيسن سن وحلال الله سيو انت اولاد راز اهنا الله سبحانه وتعالى هسيو اولاد بدن وبركيسن سن له ويكون فعان الدنيا اخره intii haysatan alla subxaana wa tacaala hanoo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey oo alla subxaana wa tacaala hanooga dhigo kuwo baariyaal ah oo adduun iyo aakhirabana anfaco biidnillaah waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh wasalaamu calaykum